مانتا هالكن سكون مدينة إنه موتينا شعور تين كو آدن دعوية كذا عيا قبل لدى إس إس سي كذا عيا خاصة المقالة ما تحد الله سعانود وحوي ودن كي وادوكته الله سعانود وداوع وانا ديك بحيسا هالكن ذلك مانتا أتاقتهين وحلوي مد وحويان إن أدو شعور تين موتسان قبل ملبو هوشة كجترا وحل دون يا مانتا موسى شودان هذا الكيسي أها يقبل يسير أها هل الدميو هل الهرو وريادة ما سومالي لام بينو نحي سومالي لام بينو نحي وحي أنلقي كرتال على ليا أنا قلت لك حبان أنه هيدك إحنا لما على ليا الله وانا اللقى سوصيدا ما أعود كينو سوصيدا ما هما سيش كاترسا ما أنت وحي نولان هاي دوني مينو سوماري ديتك كنا واق دوني مينو سوماري ديتك دوني مينو أم لدوحة دوني مينو دتك اللاية دوني مينو دولار قاتة دوني مينو قصارها
anoo halkan taasi ugu maanaan iman waxaan u soo baxnay dabaaldeg maadaama ay guuleysteen dadkii dhulbaantay ee dagaalamaya magacyo kasta baa laadeen waxaan rabaa inaan ummada markhaati looga dhigo Soomaaliyeed waxa lagu dhimanayaa horta waa calanka deegaan laga qaaday ma jiro dadna laga laayeen waligaa waa ka arsan jiray ilaa ingiriis ilaa ahmed guule horta waxaan u dagaalamaynaa ilaa talyaani waa calanka waxaan ummada Soomaaliyeed ka rabnaa noo yiliya maleen laakiin ilaa lagu taageero waxaan u dagaalamaynaa waa kala goynta Soomaaliya waxaa lagu baraarugayaa xubnaadanka leenaan ay briishki waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo cid kastoo ka qayb qaadatay halganka gobollada ssc ka socda waxaan ku dhiirigelinayaa war wax yar baa hadhay ciidankana waxaan leeyahay aan nalaga qaadin waxaanu la hadhaynaa waxa ay wataan waxaanu la hadhnay mooyaane dagaalla waanu naqaanaa darajo kale dadka la leeyahay ma jirto walaacsanayn wiilasha dhulbahanta u dhashay sool sanaagyacayn hadday ssc yihiin iyo hadday maxaata magacyo kale lihiin wiilasha dhulbahanta salaan salaan u diraya maxaa tiraaree wiilasha jiidda hore jooga maxaa tiraaree wiilasha jiidda hore jooga waxaan kaloo halkan yar fariin uga dirayaa madaxweynaha soomaaliya